madaxweynaha dalka turkiga rajeb daeb urdoqan ayaa sheegay in rayisul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu ay taariikhdu ku naanaysi doonto hiliblihii marinka khaza oo xasuuqu geystay dumarka iyo caruurta reer falastiin madaxweyne urdoqan oo maanta khudbad ka jeediyay baarlamaanka turkiga waxa uu tilmaamay in israa'il ay xasuuq baasan ka geysatay marinka khaza isagoo xusay in arrintaasi ay taariikhda u geli doonto raiisul wasaaraha yuhuudda oo loo aqoonsan doono inuu yahay hiliblihii kasa waxaa kale oo madaxweynaha turkigu xusay in dadka reer falastiin ay la kulmeen dagaalkii ugu xumaa ee ka dhana bini aadaminimada ee soo mara taariikhda bani aadamka waxaana uu sheegay in ciidamada israaiil uu muddadii dagaalku socda ay duqeeyeen masaajidadii cibaadada dugsiyadii waxbarashada oo dhulka lala simay xeryihii qaxuuntiga iyo goob kasta oo loo arkayay inay muhiim u tahay nolosha dadka ku nool marinka kasa madaxweyne urdogan ayaa intaasi ku daray in dowladda turkigu aanay ilaabi doonin sidao ay dalalka reer galbeedku uga aamuseen xasuuqa loo geystay dadka ku nool marinka kasa marka laga reebo labadal oo reer galbeed ah oo iyagoo caddeeyay mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan xasuuqa khasa waxaana uu sheegay in turkigu wax kastaoo awooddiisa isugu geyn doonan sidii israa'iil loogula xisaabtami lahaa dembiyada dagaalka iyo xasuuqa ay ka geysatay marinka khasa dalka turkiga iyo madaxweyne urdogan ayaa ka mid ah dalalka caalamka iyo madaxda dunida ee sida weyn u cambaaraeya xasuuqa a isra'iil ka geysatay khaza isagoo hore uu sheegay in ra-yisul wasaaraha yuhuudda iyo israa'iilba ay yihiin gacan kudhiig layaal ay waajib tahay in lagu soo oogo laguna ciqaabo dembiyada dagaalka ee ay ka geysanayaan khaza iyo dhulka falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto dagaalka kase ayay muddada uu socday ku dhinteen in ka badan shan iyo toban kun oo falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruura iyo afar kun oo haweena iyadoo dhaawaxyaduna ay ka badan yihiin soddon kun oo qof waxaana weerarkaasi lagu tilmaamay xasuuq baahsan oo isra'iil ku hayso dadka falastiiniyiinta imail cabdixantaaxmlwaakudiyia kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo